مع صوتها مال كوري وري إبراهيم وصح طبعا كل دلالة بدن عندك صعود وطن كينا سبيشال او ولاد مدحبينه هنا يو ما عرفت هي تيم كيسا سيدي دارك لو غارسين لها دورشو قف يعد اه انا شخص اهان ارنت اسئله وسو دبينايا اد ما او فرحسن هي وانا وحان وقت بدن كتاماي ما دام اكون ولا هي وطن كان جلملكا او وطن فدراليزم اه او سيستم كانت وطن كان الرب انه مستقبل وشقي وشقيو marka arintaas waa arin bogaadin mudan waa arin aad iyo aad macalatay loo baahan mar in ka dhaco Soomaaliya laakiin aad moodo in waqtigaad ay ku soo aadeen waa gartay Ibrahim madaxweynaha jamhuuriyaddu arintaas aad ayuu xoog u saaraya in sida dalka doorasho qof cod ay ugu dhici lahayd baarlamaanka Soomaaliya iyagu laftigoodi dadaalka kaalin ay ka qaadanayaan een siyaasiin ayaa jira oo dalka jooga oo arintaas ka soo horjeeda oo maxaa la yiraahdaa dano kale markaasii bulshada la wadaagaya bal iyaguna maxaa leedahay arinta siyaasintaas waxa dhil lahaa waqtigii wasoo qaadateen waxa la gaaray waqtigii lagu celin lahaa maareeyay dawladda iyo dawladda iska bulshada Soomaaliyeed ama gaar ahaan shacabka waxaa ka warqabtay walaal inuu waqti badan aan maartay arintaas ay maartay baarlamaanka nagu matalayeen iyadoo markaas qaabka loo soo doornay laakiin waxaan qabaa maanta hadii dadku eega ay maartay doortaan cid ay rabaan markaas inay matalaa sax ah yeelan doonaan aboodir in loo celiyo shacabka aadan maartay u soo dhaweynaya aadan u faraxsanahay marka siyaasinta waxa leenahay waqtigiina waa soo qaadateen hadda waxa la gaaray waqtigi arintaas laga gudbi lahaa marka waa inaan ku taageerno tan dowladdiina sababtoo waxaan ka warqabnaa siyaasi walba maanta hadlaayo waqtiga uu doorashada ugu dambeysay markuu sameeyay campaign-ka mid walba ku jirtay qodobada uu ka hadlayay oo ahayd inuu dalka gaarsiin doono qof iyo cod marka hadii maanta uu madaxweyne Xasan Sheekh Dr. Xasan Sheekh uu nasiib u yeesho arintaas inuu maareeyo hirgeliyo ma ahan in ay maareeyo ka soo horjeestaan aniga kan hadaan nahay ummada Soomaaliyeed waxaan garab taaganahay madaxweyneheena maadaama uu ka shaqeynayo in aboodii dowladnimada sida ay ahayd in lagu soo celiyo shacabka shacabka markaas ayaga ay rabaan yani in doortaan qofka iga markaas ay rabaan si markaas dalka ay maareeyo u dhacdo dowladnimo oo maareeyay aad loogu maareeyay dadka oo ay ku qaracsan yihiin maadaama aan ka warqabno in heerar badan oo kala duwan oo dalka soo maray oo aan maareeyo badan shacabku xartiisan ku leh waa gartay adiga hadda Jarmalka ayaa joogta go'aanadan iyo dadaalka dowladda wadana aad bad ula socota maadaama siyaasi dhalinyaro ah tahay een dadka Soomaaliyeed ee qurbo joogta ah ee adiga aad la joogto oo hal meel ama hal dal aad wada joogtaan sidee ay u arkaan dadaalkaasi la xiriira doorasho qof iyo cod in dalka la gaarsiiyo adigoo ka wakiil ah dadkaasi bal ka war inta aan hadda aan kulli bulshada aadan maartay ugu dhex jiraa oo maartay aadan iska warheyna inta hadda aan arkay waa yar tahay inta maartay rabta in wadanka weli lagu sii haayo doorashadan oo teendada ah laakiin majority dadku badanaa waxay aad u daneynayaan ama aad ay ugu faraxsan yihiin qaarkood xataa maaragtay ay dhahayaan waxaan rabnaa sida aan jarmalka gudis ugu codeyno inaan wadankeena ugu codeyno safaaradeena jarmalka aan ka codeyno marka dadka aad ay maaragtay soo dhaweynayaan aadna maaragtay arintaas ugu faraxsan yihiin waana dabcan kulli waxaan u maleynayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed in is arintaasi ahayn arin ay ku kala harayaan maadaama saaruhu ku sheegay maaragtay qodob dastuuri ahay oo maaragtay oo in muddo naga maqnaa dibna lagu soo celinayo taasoo ah inaan codkeena dhiibano qofka markaas aan aragno inuu dalka hoggaamin karo aan ku aamino markaasna qof walba oo markaas uu qofku soo doortay haduu xilmaan noqon lahaa aqalka hoose iyo aqalka sare intaba ama madaxweyne noqon lahaa inuu lix saacadood kara markaas maadaama uu ogyahay in hadii uu maaragtay uusan dadkii soo doortay oo maaragtay codkiisa uu ku soo baxay uusan qancin in uusan soo noqon doonin taasna marka dadka aad iyo maaragtay soo dhaweynayaan aadna way ugu faraxsiyaan arintaas waa gartay bal ka waran adiga waxaad ku nooshahay dal amni ah oo federalism ah oo doorasho qof iyo cod ah ka dhacdo faa'iidada doorashada qofka iyo codka ay leedahay bulshada maxaad kala wadaagi kartaa maadaama adiga aad ku nooshahay dal doorashooyinka noocaas oo kale ka dhacaan hadii aan maaragtay for example yar aan ku siiyo midtana haddii magaalada aan dhigano kale castle waxaa jira xilbanaan badan oo maaragtay oo federal ah oo Berlin xaruntooda ay tahay laakiin deegaan doorashadu ay tahay magaalada Kassel mar walba bulshadu xaq u leedahay inta dooratay inay mar walba ay xilbanaanka u tagi karaan oo xafiiskiisa ay ugu tagi karaan oo wax alla wixii markaas baahiye ay qabaan ay u sheegi karaan marka arrimaha noocaas oo kale mustaqbalka iimaan karo
mar hadii arintaas ma arday isaga ha wadanka ay kiir gasho ee tan kale dadcan faa'iido badan ku jirto oo xilbanaanku dadcan kulay wuxuu ogaanaa markaas in kursiga uu ku fadhiyo uu yahay kursi ay dad shacab ma aragtay ay soo dirsadeen oo wuxuu leeyahay markaas material sax ah laakiin hadda waxa muuqato in xilbanaanka iyo bulshada intaba isna connection ka dhixin oo ugu dambeeyay connectionki maalinta la dooranayay wixii ka dambeeyayna ma aragtay uu suu'a inta laga dooranayo hadana laakiin hadii ay ma aragtay xilbanaanadu ay ku soo baxaan qof iyo cod waxa dhici doonto mustaqbalka dhow in markaasi yani ma aragtay ishaq xiriirka u dhaxeeyo xilbanaanada iyo bulshada ama shacabka inuu xoogaysan doono maadaama ay yihiin dadkii ku matalaya baarlamaanka oo shacabki ay soo doorteen marka faa'iidooyin badan ay leedahay oo sababtoo ah qof kasta wuxuu dooranaya qofku isleeyahay markaas dalka uu horumarin karaa horu u socodsiin karaa taasna waxay keenaysaa in markaas guulo badan oo taariikhdi ma aragtay wadankeenaga in la gaaro ibraahinow soomaaliya hadda marka loo fiiriyo xilliyadii lasoo dhaafay ama sanadooyinkii lasoo dhaafay maanta isbeddel weyn ayaa ka jira oo dhinaca amniga ah magaalooyin badan oo la xoreeyey ayaa jira oo qaarkoodna weligoodba ay xor ahaayeen oo dhibaatooyin badan ka jirin hadda dadka qaarkood waxay ku marmarsiyoodaan in deegaanada qaarkood amni badan ka jirin haddana doorashadu soo kama dhici karto dowlad goboleedada caasimadahooda iyo magaalooyinka kale amniga ah bal arrintaasi maxaa isleedahay doorashada qofka codka ah ay ugu dhici kartaa dalka meelaha amniga ka jira iyo meelaha aan amniga ka jirin bal ka war waxaan boqolkiiba boqol ku kalsoonahay inay waddankeena ka dhici karto doorasho qof iyo cod ah weli waxaan ku kalsoonahay in deegaano badan oo hadda maanta qaarkood la xoreeyey qaarna ay hore xor u ahaayeen lagu qaban karo oo sanduuqyo la dhigi karo marka dabcan dadka arrimahaasi badanaa ka sheekeynayo oo dhahayo waddanka amni ma ahan oo ma aragtay way adag tahay in doorasho qof iyo cod ka dhacdo waa dad raba inay waddanka dib u sii celiyaan oo raba in dhibaatada ummadda ay ku jirto ay kusii jiraan laakiin waxaan aaminsanahay in ma aragtay meelo badan lagu qaban karo hadday noqon lahayd koonfur galbeed meelo badan lagu qaban karaa hadday noqon lahayd galmudug hadday noqon lahayd puntland jubbaland ilaa hirshabeelle iyo xamaro caasimada ah oo aan ogaha boqolkiiba boqol in meelba laga codeyn karo marka aadan arrintaas ma aragtay ani ahaan ma aragtay ugu kalsoonahay in amni dara darteedisan ma aragtay doorashada u baaqan karin laakiin ay u baahan tahay farsamooyin badan oo ma aragtay ishaga muxuu ahay in lagu codeeyo loo baahan yahay waxaan kaloo ma aragtay shaqsiyan aad a u jeclahay in doorashada qof iyo cod ah naftarkeeda in marka hore laga hirgeliyo magaalada muqdisho ay astaan u noqoto ama ay ku dayasho u noqoto in dadka ma aragtay arrimahaas kasoo horjeeda ay ku qancaan markay arkaan yani caasimadaba doorashada ay ka dhacday dadka qaar ila waxay aaminsan yihin inaysan caasimada doorasho ka dhici karin marka boqolkiiba boqol amni ahaan dalka amnigiisa waa sugan yahay dowladdana shaqo badan ay qabatay deegaano badan way xoreysay waxaanu ku rajo weynaa inta dhamana inay xoreyn doonto yani dadkanu ma aragtay meel ay ku codeeyaan way haystaan tan kale jarmalka hadda aan ku noolahay boqolkiiba boqol dadka ma wada codeeyaan dadka intooda badan laakiin way codeeyaan soomaalina sidoo kale waxaan aaminsannahay in doorasho soo socoto yani wax walba bilaawgu iska dhib badan yihiin laakiin wixii ka dambeeya in wax walba noo hagaagoodan aaminsana boqolkiiba boqol wadanka o dhan oo xor ah oo qof kasto kan baadiyaha joogo kan ma aragtay geela ku raacay baadiyaha ee qof kasta inuu ma aragtay ishaga muxuu codeyn doono fariintaada ugu dambeysa maxay noqonaysaa ibraahim oo la xiriirtaa doorashadaasi iyo talooyinka ah bulshada la wadaagi lahayd ee soomaaliyeed bulshada soomaaliyeed waxaan kula dadaarmayaa inay dowladooda ku garabsiiyaan barnaamijkan socdo oo ah qof kasta inuu codkiisa dhiibto ayna dowladooda ma aragtay mar walbo ma aragtay ishaga muxuu ahay ay u muujiyaan inay arrintaasi ay tahay arrintii ay u baahnaa in loo soo celinayo tan kale siyaasiyiinta oo ilaa hadda weli ma aragtay aada moodo ilaa hadda inaysan haysan xataa wax hadda macquul ah hadda aysan ma aragtay arrintaasi kasoo horjeeda xataa oo yani mamarsiyo mar hore jir jirta ay weli ay wadaan waxaan dhihi lahaa fadlan ma aragtay arrintaas madaxweynaha soomaaliya ha lagu taageero hana ummaddana ma aragtay ishaga muxuu ahay codkooda ma aragtay ha dhiibtaan taasna waxay keeni doontaa dowladnada maanta curdanka ahaysano ama ma aragtay ishaga muxuu ahay oo waqtiga badan aan jirin inay ma aragtay guuleysato oo dowladnimada ma aragtay ay ma aragtay si sax ah ma aragtay markaas ee soomaaliya meel walba kaga shaqeyso marka arrintaas waxaan aad ma aragtay u boorinaya in lasoo wada dhabay dhammaan ummad soomaaliyeed meel walba joogaan